أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا له ولا شين أميرة ولا له كسو دواده برا إنجليش وتأميرة ولا له إن شاء الله إن عشر كان معنا قيب ستحاد ويان برانينا ولا له لماتي الوحد يقول رسل معنا من قانا سيد الله قرأ إنجليش ما جوابي كرنا مركب ولا له وحيالي إن هذا كدي بشان جانوري لو جرى هذا يرادو انت كلمة لا يهدو وحن يليا سنين تا يا قميص تبا فيديو هليسان شانال كان شانال كان دنبان واحد هليسان معلنت التلاذة دا يا معلنت واحد هليسان جمعها ما قصدي سو شانال كان لبعد واحد هليسان معلنت التلاذة دا يا معلنت جمعها كان واحد هليسان معلنت سنين تا يا معلنت قميص تا مركب ولا لها هذا تربتو ان عشرة اسكوتو توصن ان قدال عنك بالله channel karta hoos aad kick kan kala ka heliisan walaalay ma garatay marka channel kan waxaan ku soo binaya dib u habeyn baan ku soo binaya insha Allah walaalay hadii la yiraado marka walaalay waxaan rabaa inaan yeelo waxaan rabaa either inaan TikTok idin soo galo oo smashes aan telefoonka tan ka soo qabto su'aalo aan su'aalahan ku soo dirmash aan marba qof intan soo qabto su'aalihi aan intan weydiyo qofku ka jawaabo insha Allah horta 10 kan ku siinaya waad soo baraneysa markaas live baad igu soo galeysa den waan ku saxayaa ma kasta walaalay insha Allah in oo ahan halkan ma aragta ayaan live ka soo galaya in maxay raad qof ma soo qabanaya den adu sidaas baan yeeray bal idinka iga fiican ka wade bal sideen yahay wax yeelo waxaan rabaa inaan su'aalo iyo jawaab idin soo diro ama intan weero idin soo diro den waxaan rabaa intaas la sii 20 weero aan ku soo diray iyo akhriskooda marka maxay raad ama sentence aan ku soo diray iyo jawaabtooda den life baan ku soo galaya marka waxaan rabaa in marbina qof soo qabto aan macnaha in akhri amaan dhaho ama macnaha aan isweydiino su'aalihi ma arta korka ma akhrinaysa lagu waxa buug inaad ka akhriso meeshaad ku qorto waxaan rabaa in aad sidaad u akhrinaysaa inaan ka saxaro walaalay marka halkan ma fiican inaan soo galno YouTube ka or waxa fiican aan TikTok soo galo TikTok baan in maanta furtay marka in ayaan rabaa xaq bal sidee idin la fuun walaalay isoo sheeg insha Allah waxaan rabaa inaan idin caawiyo oo maxaan caawimaad dheeraad aad iga heshaan walaalay insha Allah marka 10 kaan bilaab marka wixii akhbaara hoos igu soo qora ee comment isoo saara marka commentiga meesha u bato ma aragta ayaan yeelayna and I don't know TikTok imisa lagu jiri karaa oo halkan muddo badan baa ku jiri karnaa laakiin TikTok I don't know waligeey ma isticmaalin ma fiirsado warka ma haya TikTok akhbaartida marka walaalay idinka war sugaya أخبارتنا إيسو شيء إن شاء الله والله أدب ما سنتين دمات إن شاء الله مركو لالي عشر كان عاش ما تقعدنا إنه وحو يهدي على still questions and answer وحن كجرنا daily conversation وكجرنا والله مركو قيبت الوامحي وقيبت استحاد إن شاء الله هل كان وحن ويسنا where are you from إن مدى أبان وكهد لين where are you from مكست والله مركو إن where are you from marka la dhahay waa waqtiga la jooga laga hadlaya markasta where are you from qof ma dhigto where were you from macna kana hadaad ka wadi inay tahay qofka xageebaad ku dhalatay waa qalad lama dhahayo walaal ma dhigi karto waa inaad tiraa where are you from inaad qof dhahdo markasta walaalahay insha Allah marka halka walaalahay qof wuxuu ku jawaabka I'm from meeshaad ka timid baa sheegsta kan I'm from Australia and real Australia yaan ha walaalahay marka halkan do you like swimming do you like swimming waxaan dhigi karaa do you love swimming isku mid way walaalay do you like swimming ina dabaalato ma ka heshaa dabaasha ma ka heshaa walaalahay yes I do halkan waxaan uga dalnay walaalahay it's not ina just horta number 1 waxaan uga dalay in carabka akhriska uu saxmo inaad barato su'aasha sidaad ugu jawaab lahayd inaad barato su'aasha maxaa la tansigee wayan ma present miya ma past miya ma continue miya then jawaabta andiba yu maxay tahay fiiri ba jawaabta fars inta asbaan waraalay inaad iska fiiriso iska gudubtid ma aha waxaan rabaa casharka inaad wax kala bixid maan doonaya amkasta waqti baad soo gelisay ana waqti baan soo geliyay marka waqtigaad aad timaaday waxaan rabaa inuu noqdo ku faa'iido leh inuu noqdo xataa ilaa mu laba sentence inuu noqdo intaad ka qaadatay oo aad jawaabi kartid intaas ay walaalay faa'iido kugu jirtaa amkasta walaalay saa ogaad insha Allah marka halkan fiiriya maxaan ku dhahaa where are you baan ku dhahaa maxaa ku jawaabaysa I am ujeeda present walaalay markasta walaalay markasta wal waxa hadda markasta halkan do you markaan ku jawaab yes ujeeda yes I do markasta walaalay indhihiina furo ya walaalay insha Allah
لكن do you swim every day swim بانكو قريم حاضركت every day مالين والبا مكست سو هاريق السويم واد جودة do you swim قرمان استعمالنا هاريق السويم وحان استعمالنا وحمركو every day يمر والبا حلو مكست so do you swim every day do you swim every day مالين والبا مدبالتا اوكي والالهي هل كان محانا do you like swimming مجعشا swimming مرك ولا على إيرج سويم كوحيلنا ولا لا بلا بعدين تفرس. Do you like swimming؟ مجعشة إن هذا بعلته. Yes I do. ها وانجع لها إن هذا بعشة. You can also yes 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 أو جواب كده. I do إن هذا لون بعده. Yes وادي كرتاه. فقول على يا. هالك. Do you swim every day؟ ما لين ولا بع مية دبعلته. ما لين ولا ما دبعلته. مرك قا مرك محانري. No. I swim on the weekends. No, wa waqta no waxay taa walaalahay. I swim gormaan dabaasha on the weekend. Weekend means sabti had wal bosok shay. Qof bo weekend waxa wada meesha joogt weekend ka xisaabso. Aniga wada kan joogo Saturday Sunday ayaa sabti had ayaa waxay tahay weekend. So adigu xaaliya bay ku tahay ee qamista iyo jumca or maybe jumca kale inay ku tahay. Marka I don't know. Marka walaalay ma kaste So I swim on the weekends. That means Jum'a, ma Jum'a anine. Sabdi ahad walba bay noqonaysaa. Weekends. That asra'iyo. Means sabdi ahad walba timaaday noqonayaa. Laakiin hadda halkan ka qaado maarta weekend kaliya ku do. That means weekend. Because ma aha mar walba ma aha. Yaa walaalahay. Halkan where do you live? Kuwa waa inay noqdaan wax aad mar walba ka jawaabi karto marka in badan baaragto ku soo celiyo ku soo celiyo walaal marka this is something aad koow inaad barato loo baahan marka ingiriiska aad koow aad try erayada yaryar oo weli dadka marka iska aan ku hadlaan isku salaamaan waa kuwan oo kalam kasta marka you have to be isku day inaad maskaxda ku qabato ma waxa walaalahay hadaad xiftin karto ku fududan dhe xifti fahant walaalahay But in a fantaron, fan than hefty, if I suppose that had that hefty, so then had no added grenade we had hefty, so I know who we are away and extra away. Where do you live? I gave out Kunosha. I live in Sweden. Sweden, but Kunola. Why are you sad? Sad the whole of Kumurkun for Hassan and Murugadu. Why are you sad? Mahad umurugay santahay. Why are you sad? Mahad qofka sabta qofka markuu murugay santahay. Wajiga saad kaar kartaa. Wad garan kartaa amkastay. Dad walba dadka lagu kala fiican dadka qaar kood qof aduu xanuusta fiir wajiga hore laga dadka qaar kood hore ka fahmayaan kastay. So marka qofka sabta qof aan faraxsan qof faraxsan isku si uma socdaan isku si uma hadlaan qof aad baa loo garanayaa qof faraxsan isagana نور باك موقعي قفكم مرفر حسن هوس بودو قيا معنى انو هذا مرابو نيدحو ماك موقتا مرك easy to know ولا لها هلكن قف كان محو سادي هاي I have lost my cat here I have lost مرك وحافي عن I've لكن سانا باين هو سوقر اذا ما سوقرين مرك لا سوقر دون I've وحا وحوا ايدي بقى بوستر لبحنية V-E I've محا انت كباحي H-E-V انت كباحي I've lost محا اندمي my cat بسد ايدي بقى يقول انت بسد ايدي بقى يقول انت I hope انه يقول بسد ايدي I love to بسد انت وانا جعلا ما بسد ايدي مركو لالي وكسو علينا اخر اسكا ينكسو علينا ان شاء الله مركو قيب تكالونا وحان وذينا ان خميس تهدي الليل ان شاء الله Where are you from? I am from Australia. I am from Australia. Do you like swimming? Yes, I do. Do you swim every day? No, I swim on the weekends. Where do you live?
I live in Sweden. I live in Sweden. Why are you sad? Why are you sad? I have lost my cat. I have lost my cat.